bisha shaabaan waa bisha ka horeysa ramadaan. Rasuulka alle sallallahu calayhi wasalam bishaasi aada ayuu soomi jiray. Xadiisku wari Muslim, ummulmu'miniin caaisha radiallahu anha waxay tidhi, mana arag bil uu ka soo badnaa bisha shacbaan. Sidoo kale xadiisku wari Nasaa'i, usaam bin zayd radiallahu anhu wuxuu yidhi, rasuulka allow, ma arkin aad u soomisid bil bilaha ka mid a saad u soomisid bisha shacbaan. Markaasuu rasuulku sallallahu calayhi wasalam ku yidhi, tani waa bil ay dadku moogan yihiin oo ay ghaafil ka yihiin xaggeeda. Yacni wuxuu ka wadaa waa bil ay dadku badanaa u fiirsan fadligeeda iyo khayraadkeeda oo ay ka istafiidin. Wuxuu yidhi hadhowna waana bil u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan, waana bil dhexdeeda camalada la kor yeelo oo loo qaado xagga Rabbi. Sidaa darteed waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo anoo sooman. Marka walaalayaal, waxaa fiican oo wanaagsan in qofka muslimka uu ka istafiido bishan oo soomka badiyo sida camalkiisa la kor yeelo isagoo sooman. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa sooma Shacbaan, Ramadaanna khayr ku gaadha.